taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed General Sahal Cabdullaahi Cumar ayaa abaabul dagaal oo ka dhan ah al-shabaab ka wada gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha oo gaaray degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa halkaas ka bilaabay howlgallo lagu beegsanayo al-shabaab isagoo ciidamada ku dhiirigeliyay in ay sii wadaan dagaalka ka dhanka al-shabaab isla markaana ay ka saaraan deegaanada hoostaga Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. General Sahal ayaa waxa uu warbixino uu ka dhageystay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee howlgallada ka wada nawaaxiga Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. waxaana saraakiishu ay u sheegeen in guulo ay ka gaareen howlgallo ay wadeen ayna jab xooggan gaarsiiyeen al-shabaab. abaabulka dagaal ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay doonaysaa in al-shabaab laga saaro deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, balse General Sahal Cabdullaahi Cumar ayaa ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka ku bogaadiyay sida ay gudunayaan waajibaadkooda qaran, waxaana uu kula dardaarmay in ay laba jibaaraan dagaalka al-shabaab looga saarayo deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in guulaha la gaaray ay ka tarjumayaan kartida iyo dadaalka aan kala go'a lahayn ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka halka ay ka wadaan, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay sii wadaan garab istaaga ciidamada qaranka iyo kuwa macawisleyda. howlgalka taageerada iyo xasilinta midowga Afrika Soomaaliya ee AWSOM ayaa si rasmi ah u bilaabaya howlgaladiisa 1 Luulyo sanadkan 2025 isagoo si buuxda ula wareegaya mas'uuliyadda amni ee uu wareejinayo howlgalka ADMISA. AWSOM ayaa la aasaasay 1 Janaayo sanadkan 2025 waxaana ogolaaday golaha ammaanka ee qaramada midoobay, iyadoo lagu wado in howlgalka uu yeesho ilaa iyo 12,000 oo askari oo isugu jira ciidamo militari ah iyo 680 booliis ah. qorshuhu waa in tiradaasi si tartiib ah loo dhimo dhammaadka sanadkan 2025. si kastaba haatee AWSOM ayaa waxa ay wajahayaan caqabado dhanka dhaqaalaha ah, iyadoo ay u baahan yihiin 90.4 milyan oo dollarka Mareykanka ah inta u dhaxaysa Janaayo ilaa iyo Juun sanadkan 2025, balse waxaa la helay oo kaliya 16.7 milyan, taasoo keenaysa in la waayo lacag dhan 73.7 milyan. si loo helo dhaqaale joogto ah, qaramada midoobay ayaa ogolaatay hanaanka maalgelinta isku dhafka ah ee u ogolaanaya in ilaa iyo 75% miisaaniyadda sanadlaha ah ee AWSOM laga bixiyo qoondada UN-ka laga bilaabo 1 Luulyo sanada 2025. kahor bilaabashada howlgalka AWSOM, ciidamada ADMIS iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya ayaa dib u qabsaday tuulooyin istiraatiiji ah oo al-shabaab hore u maamulayeen. howlgalka wadajirka ah oo socday 3 maalmood bishan Juun oo lagu magacaabo howlgalka aamusan ayaa waxaa al-shabaab looga saaray tuulooyinka Sabiib iyo Caanoole. bayaan ka soo baxay AWSOM ayaa lagu sheegay in ujeedada howlgalkaasi ay ahayd in lagu xoreeyo meelaha ay gacanta ku hayaan al-shabaab. iskastaba ahaatee, bilaabashada howlgalka AWSOM ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay wadaan dadaallo la xiriira sidii al-shabaab ay uga saari lahaayeen deegaano badan oo ku yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay saldhigga magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasoo dhexmaray ciidanka booliiska degmadaas iyo maleeshiyo beeleedyo. dagaalka ayaa waxa uu bilowday kadib markii maleeshiyaadka ay weerar ku qaadeen saldhigga booliiska degmada Cabudwaaq, waxaana la soo sheegayaa in dagaalku uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. dagaalkan ayaa la sheegay in uu yahay mid salka ku haya muran la xiriira dhismaha saldhigga booliiska degmadaasi oo maalmihii dambe uu khilaaf xooggan u ka taagnaa. maleeshiyadan weerarka ku qaaday saldhigga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud
ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in kal hore ishor istaag ay ku sameeyeen dhismaha saldhigaasi islamarkaana meel u dhow saldhiga ay ka samaysteen fariisimo taa oo keentay in maanta weerar ay ku qaadaan. sidoo kale warar hordhac ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhinteen ilaa iyo 3 ruux oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad kale shacab ah, waxaana weli gudaha magaalada laga dareemayaa xiisada dagaal ee weli halkaasi ka taagan. koox culimaa u diin ah ayaa u istaagay in ay kala dhexgalaan maleeshiyada iyo sidoo kale ciidanka booliiska saldhigga Cabudwaaq ee dagaalamay, inkastoo ilaa hadda aan la gaarin heshiis rasmi ah. mana jiro wax war oo ka soo baxay maamulka Galmudug iyo kan degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galguduud ee ku aadan dagaalka maanta ka dhacay gudaha degmadaasi.